halkani waa Muqdisho, ma garanayo waxaan ku ifasays karayo. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa iminka shuuga oo ku siman oo dhawaa soo gaaray nin reer Tansaaniya oo bidaar leh oo bulshada ugu yeedho basatiir. Saaxiibkay Cumar Shaar baa si wanaagsan u sharaxay oo si qurux badan uga faallooday. Laakiin waxaan doonayaa inaan kaliya idhaahdo, goorma ayaynu sidan u dhimannay? Goorma ayay bulshadii Soomaaliyeed sidan oo dhan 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 ay u noqotay taxta sifir ama siiroogu hoostiisa ama mayniska ay hoos u dhaaftay? Goorma ayaa ciyaalkii yaree la barbaarinayay, la qurxinayay sidan oo kale ay noqotay sawir laga qaado qof aan adduunka manfac na kusoo kordhin, magacna kusoo kordhin? Basadir sida uu caanka ku yahay waa nin reer Tansaaniya ah, waa nin filimaanta sexualka ah matala ama filimaanta galmada ku saabsan, waa nin filimaantiisu yaanu farji farji u tagaya noqonin, laakiin badanaa wuxuu ka sheekeeyaa ama aflaamtiisa uu kusoo bandhigaa ama af soomaali lagu turjuma, iyadoo nin uu gurigiisii ka baxay oo xaaskiisii tegay, dabadna uu usoo dabamarayo oo naagti uu la seexanayo, iyadoo naag kale futadeeda kamarad lagaga qabanayo, iyadoo naag isaga cawradiisa eegaysa isagoo naag cawradeedii eegaya. Intaa mooyaane haddii qof basadiir uu kiliib kale oo macnale uu kasoo qabto waa been weeye. Waxaanu sheegaynaa waa been, ilaahay iyo islaamkaba been baan u sheegnay. Dadka noocaasi aflaamta noocaasi matalaya goormay rool modelka u noqdeen bulshada Soomaaliyeed? Goorma ayay noqoteen caasimada Soomaaliya lagu saacsuma? Goorma ayay noqoteen hablihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada lahaa ee xijaabna la yidhahdo kaalee sawir la gala? Way inantii marka isagas basadiir sawir la gasho, waa inay hore u qoonee meediyada looga buunbuuniyo basadiir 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 baa imanaya ee ay sawir la gasho sidan oo kale. Dabadna hadhow ee filamta ka daawato sawu arki mayso waxaa Shiikh iyo Shariifay magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayeen dhaqamada uu sameynaya inay caadati soo arki mayno hadhow inaan Soomaaliyeed amana Soomaaliyeedoodu cawradooda is eegaya ama markuu nin gurigiisa waxo mid kale u dabamaraya in filimaanta lasoo matalo maxaa diidaya? Maxay bulshada uga hadli leedahay dhaqan xumadan ka socota magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya? Maxay bulshada uga hadli leedahay dhalinyaradan soo kacaya ee dhaqanka xun lagu abaabinayo ee modelka xun loo keenayo? Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa waxaa buuq badan uu ka tagnaa kuba ka la yidhahda ninka ninka u tagaba ayaa tegay. Ninkana waa nin naagaa nimanka u tababara, waa nin naag futideeda ku mashquula. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Maxay tahay diin la-aanta badna lasoo dhaweysanaya badna la fogeynaya? Ninkani magaca islaam buu leeyahay, Mustafa ugu taala, Mustafa walba waxba u yaalla, laakiin dee dhaqan islaam ma leh, dhaqan islaameyshu kuma jirin. Aflaamta uu matalo iyo wixiisa iyo wuxuu dhan wax iska sexuality ama waa aflaam galmo ku saabsan. Galmaduna waa laba nooc, waa mid dee muuqaalkii oo runa ku tusaya iyo mid wixii oo dee yar si kala ku tusaya. Marka aflaamtiisu waa darajadii hoose ee kan kare loogu gudbiyay wey. Goorma maxay bulshadu uga hadlaysaa sababta loo buunbuuninayo qof dhaqankiisu noocan yahay? Maxay tahay Cumar Shaar qaylalaha siiyo youtuberkaasi si cilmiyeysan caqlisan aniga iga balaaqisan iga qurux badan buu hadlay, laakiin dhaqankani dhaqan maaha bulshada Soomaaliyeedna ma afo. Bal ila eeg, nin baa waxa lagaga furanaya lacagtii dadku lahaaba waxa lagaga furanaya kabahay waa imisa? Sababtoo ah de talenti male maani comedian maaha, waxuu kuma soo bandhigi karayo. Futo lagu mashquulaa buu hayay, futo lagu mashquulaana meeshii ma taalo. Dumarkii isaga la socdayna ma iman karaan, iyaga laftooda kuma soo casuumay. Caqliyan way arkayeen inaanay naagahan iyo de naag dabo weyn iyo mid daba yar iyo mid suwaal siyat iyo waxaas intay soo raaca inaan halkan lagu mateli karin. Marka waa dhaqan xumadii oo qaybtii koowaad lagu marsiiyey, qaybtii labaad baa kugu dhiman. Aad baan ula dhacsanahay oon youtuberka Cumar Shaar la yiraahdo iyo yar la yiraahdo Hebel Sheekeeye, labada youtuber aan arkay oo ka hadlaya, aad baan ugu hambalyeynayaa. War maahan caadifadu inay idin ka tiro badato, maahan inaad qulun walba aad ummadda u saacsuntaan. Muqdisho waa madaxii Soomaalida weeye, waa meeshii bulshada Soomaaliyeed madaxa u ahayd, waa caasimadii Soomaaliya weeye. Marka aad Britain keentaan garowana maxaad keenaysaa? Boosaaso maxaad keenaysaa? Maxaad keenaysaa Kismaayo? Waxa keeni doontaa war walaal Allah laga boqo, war bulshada meel hawga soo wada jeesato. Aaway dadkii masaakiinta 4400 qof ku qarxinayay baalki suuqyada dhexdooda, diin baanu ilaalinaynaa, murtid baan la dagaalamaa, qulma la dagaalamaa. War waxaan ma dadka ka dhex qabateen dad la dagaalamaysaan? War waxaan ma umadda laga hadi xataa daama laga qabanka meel naga celiya? Wuxuu kasoo degay Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cade airport buu kasoo degay. Waa nin aflaanta dhaqan xumada caanka ku ah, awey bulshadii damiirka lahayd, awey bulshadii muslimiinta ahayd, awey bulshadii boqolkiiba boqol sunniga ahayd islaamka ahayd. War walaal,
wardiintan barna la qaadanayo barna laga tagayo ee aan mar barno ee la doono loo fasiriyaha laga daayo war dhaqan xumada ummadaha laga qabto weliba waa la gartay waxa hadduu ubadkii ciyaalka ka soo galo waa meeshii ugu dambeysay weeye hablihii waxaad arkaysaa ciyaal yarro 7 jir 8 jir sida sawirada ka muuqata balse dir sawir la galaya okay markuu guriga ku dhaqdo hooyo mobilkii dhiib warnaya dabadna googluhu galinaya youtubeku galinaya balse dir buu ku qoraya isagoo af soomaali lagu soo turjumay buu arkayaa isagoo naag gubaysanaysa suuliga ka qoraysanaya buu arkayaa isagoo naag ninka ka baxay dabadeeda gogosha kula jiif buu arkayaa isagoo naag wadada maraysa naasiyeed iftideed eegaya buu arkayaa war ilaabid ku dhashay aawo dhaqankii intaas waa iska oday soomaaliyeed xilliba soomaaliyeed oo mani waan hayn kari waaye kadib waxaan sidii bulshada la wadaag laakiin si wanaagsan oo qurux badan oo aniga boqolkiiba boqol ee qurux badan cumar shaar baa uga hadlay youtuberkaasi runtii ah qof ay ku weyn tahay qiyimka soomaalinimada uu aad ugu weyn weye qiyimka soomaalinimada uu aad ugu weyn macnihii karaamadiisu ay aada u sarreysa weye dhallinyarada kale ee social mediada noocay doortaba ku xidhan waxa laeyay war waxaan waa laydinkula xisaabtamayaa public finger party mari bulshadii baad wax usoo gudbisaan dhaqanxumooyinka noocana ka hortaga kulanti dambe oo mustafa xaaji aadan fi amaanillah.